ka horeeyo taala ley runtii dagaalka kama ay dambeyne sagaal bilood ka hor dagaalkii dalka lagu galeeyay ka horreysay waxay soo baxday toddoba iyo labaatankii bishii toddobaad sanadkii kun iyo sagaal boqol toddoba iyo sideed gobolka waxaan jeclayno sidaa u ogaado sidaa darteed markii waddanka la galay sagaal bilood bay ka horreysay laba qodob unbay ayay ka hadlayso ka afeefanaysay waxay ka afeefanaysay kow hadduu maanta yidhaahdo nabad baan doonayaa nabaddiisa hadii inay khiyaano tahay waxba ka jira waxay ka afeefanaysay iska daa haddii uu tuulooyin gubo iyo haddii uu dad xilxilo yani haddii ay wax kastaba dhacaan maanta dagaalkaa hubaysan inaanu baajin karin oo beer laxawsigii iyo nabadraadintii iyo odayaashii iyo haddii ilaahay ka dhigo adc marba soo diranaya inaanay waxba u suroobino dhinaca isagay ka quusinaysay dhinacna waxay ka guugaabinaysay dadka oo ay ku lahay yacni maanta wax kasta oo dhaca sida ay hadhow u tilmaami doonto heesto yacni hadday wax kastaaba dhacaan yacni dadka la leeyahay sidaa yeela mxuu marka la leeyahay walbowl caynka iyo caynka iyo caynkaasi iyo duga yeedhi mayso hengel waa la daayey ha mashxarado dumarku ye deldaraada boqol boqol kala daran isugu xidha macnii waxa weyaan isagana cabsi bay gelinayso wuxuutalageliya markale haddaad magaalooyinka ka gudto ama balaa wadiqi doona laakiin markuu sidaasoo kale u maqlo odhaya oo ilaahay halkaa miyay soconaya haddaad durturada ka xidho ma doomir bay qodanaya haddaad xoolaha ka layso ma dhirtay cunayaanoo daaqayaan caleenta yacni isagay ku tahay haddii ilahay ka dhigo cabsigelin iyo quusgelin inaan waxba baajinayn maarta hadduu webiyada xidho in doomir loo qodanayo hadduu xoolaa laayo in dhirta loo cunayo waxaan leeyahay haddii ilahay ka dhigo diinka loo qalanayo hadduu beeraha gubo ama degadaha waxba ka soo degin in haddii ilahay ka dhigo maaragtay maaragtay dhirta loo daaqayo yacni waxayani waa uquus goyn bay xaggiisa ka tahay dagaalkan wax baajinaya inaana jirin dumarkana marka cid la laayo halkay ka barooran lahayen waxaa lagu guubaabinaya maxay in mashxarada dee ninku dilay oo dabadeetanaa mashxaraday adigaa dilay markaa weeyaan marka soo gal ninkii guriga lahaa markuu rasaas mariyay ay naagtii u qabay mashxarato ninkii ninka imika rasaasta mariyay maxaa ku dhacaya haddii la barootiya haddii la mashxarado waa yama markay dagaal tahayta horta waa yama ayaan doonta wadaagno yacni markaasoo kale waa marka isagaa ay ku dhacayso maaragtay uu khalkhalku ku dhacay odhaya wallahi dadkani wadda soo qoortiitay yani wadaniyadii baa marka jirto yacni wax walba waa loo huraya ma garata bal marka aan iyadana dabada u qabto way yar dheer tahay laakiin raalliga ahaada maaragtay anigu waan u xilli weydiiyu baa dee ka jawaabay marka hore dad baan ahay dadad reebay baan ahay dunji dhalan rogtaan ahay hadba fadal durkaan ahay nebi dooran baan ahay handareersan baan ahay dii durugsan baan ahay da'daadeed u taliso ugu damac fog baan ahay dunidaanu wada naal noloshaanu derisnahay dalandoolka geediga dan quraan u jeedaa haddii taas mid lagu daro ama daadku halis yahay inta mudan wax doorshaan inta daran u leeyahay dab waxaa ku guban karaa inuu daaro mooyiye nimaan xeel ku damin karin docse aniga weyweheri iyo dulucda guulaha intaan dab ku laalla daray waarayaan ahay shacabkiiba hadlaya aniga ninka hadlaya aniga maaha waa dadkiiba hadlaya daray waarayaan ahay duufaanku ima lulo dulin hoose ima galo dardaraale ima rido digdig beera kuma ruqo cirka darab ka soo dhacay deli igama raarido kuma dumo tab iyo xeel dibidaabyo mooye digaxaadku ima taro digaxaadhku ima tiro runta kama abaal daro nin daryeelka ila jecel dabarkaygu kama guro nin danaystay ima digo nin darjiiday kama noxo ninuku ay daraaday isba garay daraaday in dalleemo lagu furo nin dushayda ku xajiyay iska daasha daasho siduu iigu diran yahay ayuu iigu degan yahay kaa fogis inaanu meel tegay ka ii daran ee isagu dantiisi dushayda ku gaadhay intuu maarata dushayda fuulay dabarkayga iyo dhibtayda ku gaadhay dantiisa siduu iigu diran yahay ayuu iigu degan yahay meeligama jiro maarata kaasna gacanteedu buu ku qoran yahay weeyaan nin dushayda ku xajiyay iska daasha daasho siduu iigu diran yahay ayuu iigu degan yahay nin dagaar fog iga koray anagu aladaa kusii rogaa
marna waxaan dambayntaa nin dil iigu xidhankeed anigu waxaan hataa lahay ummadda nin mid dambi iga galay oo markaa geed iigu xidhanay ahayd in la toogto haddana xariga ka furay hor ilaahay usii daayay iska sii daayay ayaan ahay yani sidan iyo sidanba waan leeyahay kan iyo kanba waan ahay madha waxsaa lagama tabanayd haddaad fali tanni kuma tallaabsado ninna dembi aanu lahayn iyo waxaan hubaa lahayn kuma qaado waa shacabkinaa tanni kuma tallaabsado wax tahsoonna uma tago yani waxaan weli si fiqan fiican cataanu muuqan runahayn waanu idaayga ku arkay iyo male kuma kaco tanni kuma tallaabsado wax tahsoonna uma tago demalida shil kama dhigo yani qofku haddii uu dhaliilo hoosyalayo iska dhig yaro iska dhig weyn yahay hawshii aan ka doonayay sida ahayd aanu u qaban xataa saa kuma dhaliilo hoose aanay khiyaari jirin demalida shil kama dhigo ma aqaane digashada hadaa leega daawiyo dib waxaan u dhigan karo degdegeeda kuma qalo waxaan daadshay baa jira intaan daadtay baa badan qiimadaydu waa kelin duurxulkaygu waa siban dulqaadkaygu waa guun digniintaydu waa boqol diidmadaydu waa kow hadday tahdo waa laba markaa waxay ka dambeeyeen xilligaastuga u waafaceliya gacan dardartiisa gaarka a nina iguma deeqee dardkaara moogeen inaan dayro lagu mido inaan dayro lagu mido yani bulshada waxay ku leedahay qof kastaba abaalkaa ku leeyahay ma guli karo laakiin nin walba maaragtay daliishiisa uguma dudo maaragtay markuu wax la yimaado waxa inta kale anaga u buuxiya qofka inaan dayro lagu mudan qofna xagalka daaciya daldaloolka kuma noqo nin la yimid dadaalkiis anigaa wax ugu daa marna waxaan daboolaa xubnihiisa deridari ninka i madaxda ah ku daliilo leeyahay anaa qariyo oo daboolo oo maaragtay buuxiya inta haddii aan ka dhoodo waxa inta ka dhiman anaa buuxiya hadduu daal la kala dhaco dula saaro kuma kabo ninkii hogaaminaya haddii uu nin hadduu daalo anaa qaada kii hogaaminayaa hadduu daalo nin dakaanka ila lumay inaan soo duwaa furan hadduu jidkii aan ku socday igala lumana oo aan ogahay inaanay khiyaano ka ahayna uu maaragtay dee u dhawowilmayna anaa ida hebelo waata wadad iyo tanina mari samafalka bushadu bay hestan kor inta hore iyo qiimaha bushadu eeda ba ka sheekaynaysa uma dudo karaanki iyo waxaan daafad loohay waxaan la heli karay ninka madaxda ah uguma dudo waxaan la hidin karayna ma la heli karay doqonkana anaa xila si dadaaba lagu furo waracana anaa tira doqonkana anaa xila si aan dowga uga xidho waracana anaa tira si dadaaba lagu furo damacana anaa dhiga halka darinku ii yaal ninka daacad igu nacay duudsigayga kuma helo wuxuu doonayay baas ninka ii daraadow amba uu darsanayaa dibindaabyadaadee tirtirsiga iga day inaad aamintay wuxuu yidhiintado kuu dhaqaaday uu ku gubaabiyey markaa gubaabay kuu tahay waxaad odhanaysaa waan u baahnay inaad gubaabisine yani haygadan gubaabada mar hadduu ninku qiyaameeyo wuxuu gubaabiyey wuxuu kuu sheegay inaad isdhigano aanad maaragtay aaladayn carab dananka laasima wacdi dawdab lagu yidhi ninka ii tutubiyo kuma deexda hadalkee wax kaloon dareeyo ku dabqado ma haysaa duni aanan weli arag inay daawasiyo kuma duni aanan weli maqan inay daawasiyo kuma arag daraandaro midabada dalxiiskiiyo ku dalaysan dhehe wax intaa ka dooroon la dugsado ma hidisaa waxaan daanka soo marin dalqadaaba celisee wax dareenku iga jiro ninka ii tutubiyo wax dareenku iga jiro ninka ii dardarayo taas sabira looshe waa heshiiska yaraa iyo aynu wada hadallo iyo dee khayaaladii mara taas sabira looshe dirxi ima dhuuntay midha darayni jecel oo kulliqad uu tuutu ninka dayday kaga dhacay dad intuu u xiran jiray noloshiisu duug male hunguri badaruura baan ahay laygama dabaashee ninka doonidaydii kala degay halkiiso amba doonidaadii kala degay hankaydii hadaadinacdaanbakuguwaadaadigoysaanbakuguwey dandamti iyo shirqoolada dirashada dhufaanaha shaxda daladka lowlaba waa laygu tagayaa xadhig qoob la duulaa marba lay dabcinaya ninay daydayaayow dhulka qaar ha iga dayin nin duraad ogsoonaa halkii daada lala maray jirdubaaxi maayo nin gar jirdubaaxi maaye nin gar iigu dudayow dirmahaygu kala bixin
duhur laysur joogaa la ideedafeeyo duqayd iyo wax garadkii dhulka ugu da'weynay dubuq baan u dhiibo meyd bay dul yaallee. Haddii uu yidhi aan wada hadalno meyd bay dul yaallee, miyaan geedka damalkaa dooyeysan karaya? Naxariisi kuma duxin, dhegihii dorraatee hadday ii daloolaan damqashaa ku dhalisay. Hadduu maanta yaxweyne yidhaahdo warmala la yaalo ba ee kale aan wada hadalle, isaga kama iman, isaga kamay dhalan. Naxariisi kuma duxin, dhegihii dorraatee hadday ii daloolaan damqashaa ku dhalisee, dayo waa isaga toobad laga filo, dembigiisu ma okola. Cabdaanada iyo dembiguu geystay maanta waan waan malahay wada hadal. Dayo toobad laga filo, dembigiisu ma ogola. Dawliilka hadalkay nin qabow ku durataa wax u dihin shar baa jira. Sharcigeeda dura baxay dawadaydu kuma taal. Daday maanta joogtana haddii loo kitaabsado waxay daaqdo mooye, waxay deeqdo lama cuno. Malaaway duqoode haddii layska daylaa dulmigay ku tarato dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira. Haddii isaga loodhan laba bal baabu gaboobay ee dhowr sannadood ba horeha layska daayay. Sheekadu sidaa mahay, boqol baa doonaya markuu tago inay meeshii maar. Masallayaal iyo haddii ilaahay ka dhigo kan iyo kan iyo boqol kale ayaa dulmigii ka abuurmay isaga saakiyuba meeshii loogu jiraa makhaati yarayd ba moogtay meeshii. Dulmigay ku taranto dacwooyinka badan boqol baa ku daba jira intuu daalac leeyahay ninka doonan karaya dacwad qoro ma liqi karo. Adigoo helaya wixii kaa maqnaa gacan iyo qori caaradii ku helaya, haddana arji soo qoro ma yeelayo ninkaasi. Marka deelba deer cuno, marka deelba deer cuno anaa tayda diirtee toban daawo lala galo, dereji iyo xil lagu taxo ama duuryo lagu qubo uma korin darmaantee. Waxaa duul lanu cuskaday inaan duug ku hubin karo madal iyo shir ila da'ah, inaan dood ka odhan karo, inaan daahan garan karo, dibnahayga bari karo in la diidi kara yeel anigii iyo dadaalkii, inaan door ka filan karo anoo doogsan cararkii la durduriyey haamaha, inaan roobi daba maray ufadiisu igu digan dabiciye isdhigashada, haddaan duulo harabsiga inaan hoos u degi karo dirsi qura ka dhiga laba dhaqarada kol igu dhacay, misle inaanay doog noqon ilaa daayi lagu shira. Daahan garan karo, dibnahayga bari karo, in la diidi kara yeel aniga iyo dadaalka, inaan door ka filan karo anoo doogsan cararkii la durduriyey haamaha, inaan roobi daba maray ufadiisu igu digan dabiciye isdhigashada, haddaan duulo halabsiga inaan hoos u degi karo dirsi qura ka dhiga laba dhaqarada kol igu dhacay, misle inaanay doog noqon ilaa daayi lagu shiran. Mar haddaan jabo waa inaan mar labaad jabo. Daribtayda malab kale in dugaa gunici karo, inaan doogistaydi iyo danahayga labadaba nin diraiska igu qaba tumadiisa lagu xidhin. Dad inaanu kala noqon bangalooyinkana jira, si la dayaba aayaha dur u tuuran maaye, dufan iyo nin jecelow rido adigu daabaca. Laba duni ku kala mudan doqonkaba u kala mida, waxaan doortay tayda. Dirganwaaga hurisada maqasha istaabto dalan baabi noqotay dib u guuri maaye. Nin da furay kalkiisa u dalka waan aqaanaa, bahriga daweyno dadcunay ma joogey, ma didee hargoolo waxay gu tuni durbaanada iyo intaa sidaa maran. Raggii ma kala haan iskii doo wada hadal bilowno ayuu ku isku yimista. Dalka waan aqaanaa, bahriga daweyno dadcunay ma joogey, nin da furay kalkiisa waxay gu tuni durbaanada iyo intaa sidaa maran. Talo duubka laga furay degdegana wax lagu faray, iyadaa durdura falan sabankay dardaran tahay, xarka lagu dabaaliya qabashiya didiin, qabashiya didiin ma leh. Dib waxay ka noqotaba inuu doorkan maanta aadan daacad ku ahay. Haddii laygu kaa diro digashaan ka dhigaya adna diid ni kula faqay, samare waysu dihinahay, gabadh ii dambaysoo ii doona weeyaan, waxaan dayday leeyahay degmo lagu aroosiyo gole lagu dabaaldigo. Dibnayima gooyaan, yacni waxaa iga maqan hadal ku soo heli maayo. Dibnayima gooyaan dakanooyinkayhi laba daw, mid iga xidhan iga dayirsan nacasnimo, iga dayiran lahashadu, iga duuban googoos bohoryoona iga didan. Ha isdayso qiil male, dushaa layska eegtaa dib baa laysu eedaa. Haba diili badatee shaxiduud u kala rogan, sibadilib u kala guran, weligaa ha igu degin.
godka daraya qoorka leh daranduurii nabarada xagga hore u dalandali hadduu duurateesii ha istaashatee lali ha istaashatee hubi dadna wada dad ma ahay dalladaha habeenki iyo dambasbuur huwanaya sawligii rag kala diray dadna wada dad ma aha dalladaha habeenki iyo dambasbuur huwanaya sawligii rag kala diray kuwa dayrta iyo guga sida diinka sugayo anaa daaqa cawskoo ku higsada daruurtee ka hadhgala tiraacaha nimaan diiftu saarayn dusha sare ka qolof dhicin dubatadu ku shaacnay nimaan daawashiilay ama dibad ku sheegnay ama degel ku sheelay daymadaydu suuray waxaa loogu digayaa dahdu waamama ahe garir baa ka socotee firdhisada iskaga durub halkan markaa waxaa ku jira anigu waxaan aqaanaa saddexdaa nin nimaan daawashiilay waa ninkii dagaalka tooska ugu jiray ee goobta dagaalka joogay ama dibad ku sheegnay dibadda hadduu joogana aan magac kulahayn oo aan la warkiisa ahayn oo aan wax ka qabanayn ragga dibadda jooga de waa intaidalamir nimaan daawashiilayn ama dibad ku sheegnayn ama degel ku sheelayn dalka gudihiisa waawaqtigaan dalka la gelin magaalooyinka ahayd ee aan magaalada isagoo argaysa jooga dhexdeeda ka shaqaynay si qarsoodiya ama degel ku sheelayn daymadaydu suurayn maaha inaan magaciisa karto inaan ficilkiisa kartan jeeda daymadaydu suurayn waxaa loogu digayaa dahdu waa maaha dalil baa ka socotee firdhisada iskaga duro qolaa waxaba lacaga soo qaato markaasi noo yimaado markaasi maxaa dhacay oo maxay wax xumaadeen oo maxaa maxaaloo dalkii loo xoran waayo dalkii maxaa loo qaban waayo meelahan ka yimaada mowta dahdu waa ma ahee diriir baa ka socotay firdhisada iskaga duub marka diriir gabaabsiyo ismadayada dhiifta leh iyo duraha jiiraan dayowgiyo kulka iswadaa doorsoonka garashada daaduunka nugurkiyo dackudhiidhigeediyo darwisiisigeediyo dambabeera ruqankiyo daabaanujadankiyo duulduulka jaaweyn anigaa ka doogo weligay dambeeye dhulka deexda dharabka leh ninta laalimaystow dad anaa ku hadhaye dhanka kale u diga rabo anu daaye mooye godobtayda daah iyo dadab yaa ku xiri kara anu daaje mooye dabka iga dhigi kara haddaan dohba lay barin dibsayaay odhan kara rag dagaal isugu yimi haddaan guuli kala dirin ama duubi wada jabin isma dooda dhuuxdee marka dhayla dubantee digsi xanan kulkaan bado iska rogo daboolkee fadhi dagagan iyo shaangaran duca hadalkee debcin qorigu hay faru qorigu isagu ha yidhaahdo idig laakiin nin kaloo maanta iga dhigaya iyo waanwaan kale iyo hadal kaloo maanta iga dhigaya ma jiro debci qorigu hay faro diriirtaan dhanna u dhicin dila aan cuskanayo dabar ugu fadheeraa docna iga hortaallo waxaan darin iyeelisin istugaashan maynoo dalqad baa ka taallee ilaa laysu dayn baxo waa duurxul nabad wey anigoo wax dili kara duco qaadan maayo duco qaadan maayo nolol kuma dardaarne haba diiran oloshoo damba haw gelgelatee aaway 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 dowladii xamar yacni hadalba hahadhee aaway dowladii xamar duqri may maqlaysaa daratiyo kud iyo caal durey iyo kul iyo daab waxaa duumo hidisiyo waxaad haysa daacuun annagaa daweyne daba qura isugu kee ha ka tegin duruustay rag isaga dambeeyeen isku soo daro keen waxaalla waxaad hayso dalacsiga xanuun kale dalacsiga xanuun kale dadnimaa ku dharatee nolol aan ku dirirree darxumooyin nagu fara aan doobir qodanne durduradasi naga dhaha dhirta aanu daaqne guba dalaga beeraha dekeed oo dhan naga xidha aan diinka qalanne cagta mariya dunyada aan dirayska jamanne dhirka maradu leedahay duniyaanay nagu hadhi marka sarabku deedamo daranduuri laba dhaco ardadaa dilaante dadku haysu boode ku dalbada hubkayswadaa dawarsaad ku dhaqataa sixda dhagaxa yaali iyo dugub aan ku furanoo farsamooyin dayanee keenta babadii haray
carti iyo dardaan iyo dacwad iyo baroor iyo duga yeeli mayso hengeli waa la daayay hamash xaarado dumarku yee deldelaada boqol boqol kala daran isugu xidha sacartaa ku shidantee hadda rooro xididkiye hadda rooro hilibku iyo dardarooosha xididada yaani raganima ku dhalatee hadda rooro hilibku iyo daldarooosha xididada yaanimaa allahaina weye marka toban la dooxaba annagaa kundi hanoo barbadiir u gelini dugta beerka caydiga dunqulaalka madagta iyo xoladada ka daba hura annagaa ku daaro oo qabyo degan gurfayno duni kale abuure dudun waa imayna idinkaa wax dumiye daariyaanay taagnaan idinkaa degdegayo nafta doojinayo diihaa la sahaye duxalkaa ku aragtaan dardarsada wadaamaha isku luna daldalashada socolkiiyo hareeriga annagaa ka diiree furta dahabka wariyaha ana adaga meel fumba kama doonno dhirta inooga baxdaa inuu ka diiraa yani waa quurti waxaasoo dhamay ma ogtaan socolkiiyo hareeriga annagaa ka diiree furta dahabka wariyaha iyo dul cagaarida diriciyo malkhabadaha kala baxa dukaamada yani idinkaa u baahan anigu waa helayna maxay weeyaan inta lagu dekeeyiyo inta lagu dengiigsado inta daabac lagu dhigo intuu raaxad lagu siiyo adaa dowladda ku ana weliba deeqdaas waxaan kuugu darayaa inta igu dulsaarka ah intaanan u baahnay anigu waxaan u baahnay xabad iyo qori iyo dareyskaas wiwiideer intaa wixii ka soo haraa waan kuugu darayaa waayo maanta uwaanan u jeedin marka ay dibooteen in hagraday ka dayrshee dugsi looga leexdaan daba geli aqaanaa markay ciinka daaqdaan dabka ugu xidigiyaa nin dumaale baan ahay degel fule ka barakacay nin ku diirsadaan ahay maalintay u daran tahay marka daawad lala tago nin didsanay iskaga hadho annagaa ku diriro halka daran ku dhicino sida loogu dabargo ay deelay ka tirine nin dibcow dhan uga guro dibadda iyo gudahaba docolada hor iyo gees dacallada hor iyo gees duc kastaba adoo jira isu baydad qalatoy isku daya ka siiya maag inaad xeesha darabtale igu laba diblaysaan isku duuba qorigii iyo birtaan daabka haystiyo midigtayda daalacan rabbi derajadiisiyo deeqdiisa culusiyo diintaan ku dhaartay culimada ducaysee lagu hubo daliilkee digridaan ku dhaartay xilka dowladnimadii iyo dalka iyo shinkiis iyo dad leh baan ku dhaartay doodigii mandheeree laga qaxay dayaankii iyo darban baan ku dhaartay dhabad iyo galdogog iyo digtii awrayaal iyo duban baan ku dhaartay birjeexdee dankeedii laga diday kulkeedii iyo degsan baan ku dhaartay lixle damacyadiisii dirir ina sareebaan duxan baan ku dhaartay ifku xaamudaariyo khaliif doorankiisiiyo digan baan ku dhaartay hurre doonantiisiiyo guray ina dawaariyo darkaraan ku dhaartay islow daraadhigiisii darab aadashiiniyo dadban baan ku dhaartay karuur duur xulkiisii iyo damalkii koosaar didan baan ku dhaartay dildilaanka dhiigiyo inta nacabku dooxee dahan baan ku dhaartay inta daaha dhagartiyo ku xirxiran dalluuntee dabran baan ku dhaartay darandoolka caydiyo dingaraarka mudankiiyo dijirkaan ku dhaartay inta cadowgu dayshee dibadaa u hoyatay dulman baan ku dhaartay aqallada daloolee doonaaba hurudee dansan baan ku dhaartay garashada dareenkiiyo inta laga dabqaatee idirtaan ku dhaartay dacar iyo lar jiifiyo inta doogta kicisee damaqdaan ku dhaartay dhulka hanad ka duuliyo duniyaan ku dhaartay daalacan ku dhaartay dardaraa barbaatiyo inta dirirta geydee diran baan ku dhaartay deda ruxanka maankiiyo daaraanta gudubtiiyo dumbuqaan ku dhaartay doodaha sinaanta iyo dimuqraadinimada iyo daacaddaan ku dhaartay deegaanka nolosha iyo diiwaanka nabad iyo duugaan ku dhaartay dildilaa cawaadiyo dahab
بالدلاعه واجي يضبك يا عدعيد يدي حان كدارتي قلن كي يدواتي دكسي يدا وقوتي يدا وانكان كدارتي قال ودا لماليو داب ليدا قدنتي يدوبي كان كدارتي تركا إيا ودانتي انت دوتي ليسي يدوليس كان كدارتي تقرتي يقل ليديو دورتور هذا ورابشي يديدي كان كدارتي انت بيدي تكتيقي دان حلالة جلتي يدبهان كدارتي دائدا سوكا عيسي دمتا إذا حيلاتي دقنبان كدارتي هيركا دارا ليدي ترسن إيا غشيد يدلعدان كدارتي انت دي بسماريس انت دي بسماريس إيا نحاريس تدوميدي يدور كان كدارتي طبعا داد مقاعديو هداد داعدو دابا طبع هداد أدبو دونتيو هداد أدبو دي دبا هداد تغاتيو هداد دي سبا هداد ما تدباتيو هداد دور تلالي سبا هداد دول نغوتيو هداد داس اسفاقا طبع هداد جيل الديديسيو هداد ديل الشابي سبا هداد فاندو دوبيسيو هداد بيندل دلا طبع هداد كاردو عتيو هداد جيردي هتبا هداد دودي أرودية هداد ديتان سعوتبا هداد سودر دروسية هداد حيلة دروك تبا هداد والي دوشية هداد ما كدير تبا هداد دار فروتية هداد سوداء فنا تبا هداد دو شكعيسية هداد دوري عاري تبا هداد دو غحراتية هداد ديريس ماري تبا هداد بورلا ديريسية هداد دوح يقودة تبا هداد دو برشداتية هداد ديرة تحا تبا هدو ديكو داتية هدي حيلي ديحا تبا هدي قوشو داتية هدي داهي الروبة تبا هدي قاسة دبعدية هدي شيش دلقان تبا هدي ديدو قراتيو هدي ديتي بسبا أدو دول غاقيو أدو داتمو إيه دمعو هالكيسي دبنوا دبكيسي دوستوس كي كوديركتي هدان دال كوديران قبل باس ادومين نبات هدان نند الليسي لابو عري هدان قوتا لو ديرين تقر كيبا طبا نقون نكستو دون إغا قبا هدان تاب عدل لدعين شانانا دا دردور تا هدان دا خصوقو بين أقل دا دردي غدير هدان دا قد لغا جلين نكا دابن كبوت كا هدان ديرد لابو هلين هدان دوب كا قوغشي لابو دومن درويدا هدان شاش كا دريتشدا طلع عاد لغا نحن در اللي او كبرتاي هدان ايل كان لغو ديجن هدان ميد كدور كي يدر رماها كفر بادن سنقنا طبيشي هدان فين تلغا ديجن فرديغا يكو داغداي هدان صور كتران دالين هل كدوبي للمرو هدان راعد تبكرين تعفلان كما هدي يدر تردرسيغا برواقادا ايا دوشة سوبر كالي هدان ليسو تعالين انتا دارن انتاو دارن هدان دورا لغو فالين هدان ديرتا قومعيو لغو قوان دبكان شدو دهور ليس لوغة تشيرو هدان قوشا ليدين الله يهي دعضا يدين هنقوم لغو دلوين